حرمة إن مو إن قف كأجنبي جاهي ودن كان يماذا إم ساس سنة أي لو أقولي هاي إنه إقامة قاطع تا وسؤال حرمة إن أسرع إسو إيو واحد لو جب هني هاي قف كأرضي كا إيو قف كعافيمات كا إيو قف كدلحيس كا سدح لاس قفنا ورقضها لو جب هني هاي إن أي دياريا كور أنت أنا أتجين إن عدة إقامة حرينج وحان ربعه كلا إن أتناشر هذا وحاي كده جنت هاي أرنت ليه رأى أمو إري أمو بأرنتا نفوس كأو ضد بنا يكون رسين مرك أرنتا سدح الشيء أنا قرأت هرجينا يعني سنة كا صورت قل كا يتهين خوفك إقامة هالكرة توتال خوف ودك سومالي كي ما تبان سنة إقامة مدل بكرة سدح سنة مدل بكرة أفر سنة مدل بكرة سنة مدل بكرة إيه إيه أفر تاس خوفك كلا إقامة حري سنة وقذها لوجو بهني هنا يديار يعني كور أنت أنا أتجن عدي إقامة حرين لهيت إيوه وحليخ نفوسكو هرت سؤال شو كوه هضمكم بالله إنه قف كأجنبي قدر كان إيماني إمي سسنو ويشك عقام الله سيا رنتي قانون قدر كان والله فيري قانون كوحوي وحشيجة وحيتها قف كسببته وكو إيمابي يلوب بهاي إن الله فيري تصالح أدي توريزم كنت مادي توريزم معناه ذم حيتها دل حيسوا يعني دل كان إمي ومدي سنة برتان ربا إنا أركان ربا كتب دب النقطة الربا برهن قف كاس ما دام التوريزم ساس لو تعرفنا اللي كلمه والبو بشرع والبو تعرف بليه وحال سيا لح بلود إلى هل سنة طول حس مرك مددا سين تشد حب بلود لح بلود هل سنة جديد بلود سين تاس وحكو حرنت عن قف كمان شاف اللي الدولة دو كل جواها إنه هذه عقامة دو كوحرينا مرك سيدا تصالة أرضي دو كلمة عقامة دو سين أيو كله وحلو في رنا فكرت أرضي قد جنا يا موح وبرني هدول لغات برني هل سنة سين ووح قانون كقانوني هل سنة سينين هدي جامعة تودكني أفر سنة سنين هدو ميد سنة ميد سنة كده كان لح سنة ولح سنة على سنة مركز قانونك حلوة هي قفل بو أجنبي إيمانة ده كان أسكت جوجا ما لا يعني أوجوجا لما ربي وين سبب أوجوجا مركز سبب تيار له بهي تصالة عافمات كوكله وتوريزم كلامته يعني عاوي وان إمت وحار وين الزوي كده دب بقى إنه قنيع مركز عافمات كوكله هل سنة سنة وكله يعني لما ده كان قف وان بحي طبعاً سنة هلا مربوها هنا يحلو له سبب تكوجوجا سمحته وحلا إذا جناعسي أوبا هنا مين وحبر تهربا وحبر شذا قال ورقد أرضين من نوكين أورينج بالجسي وحبر شذا مقصدي وكحلي وحلي ما يعني سببتهم كل جوا حكا وحوي إن عاف ما تقول هاي إسبتال كربور نوكين ربور كي مركا كينتين إقاموا حقانا سعى عاف ما كهل سنوات مرك وقانون قروي قف كمرك ذكر إنه كنا لا هدور روا مركا سيدا وح قف يعني وحوي وحلي هذا تشلش ميزني كارك شقدا يعني كارك شقدا إذا مرك سنة أخرى هل سنة لقسينا سنة كلام هذا لبس سنة لقسينا ثم قد حسيت دحسنا مر البو أي سيجو تكشف قصدل كان ما دام هذيك قف آتها رسمية وعش بحنيه إنشونا سجى صوبته إنشونا سجى وسوم هذا سمع استوامد شن دولارات ومن دولار أول حيس لكن قف كارك شقق هيس وحلوه بعدين حتى إنشونا سجى سين أنا قطب بقولي كم دولار بالولب مركز هذا سواء حقوق قف كمركي ربعين دولار كانوا كنول هذا وين أي شقق سمع استام الشركات وشقيا أما جناع سو كسمية كارك شقق هذا مركي اللي سجى سدح مر وكارك شقق قاتنا دولد وحلا هذا هذيك وحلا هذا هاي دلشال وسينيا waxaa kale oo marka ajaneeb dadka iimaana soo kale loogu talagalay ee fursado dowladda siinaysa qofka haduu business fiican ka sameeyo kale ama dalka wax badan soo galinayo kale dhalasho hor u keli kara isagoo waqti badan soo galo kale isla ardayga kale in muddo haduu san dalkan ka bixin dhalasho qaadan kara muddo 5 sano qaanuunkan qoriya ama qofka haduu markaas qof muwaadin dalkan u dhashay uu ka guursado dhalasho waa qaadan kara yaani markii loo fiiriyo luqadda markaas qaanuunku ugu hadlay waxa weeye markuu horeys aday sababta ku iimaaneysid jeego sababtu wax barashada ta wax barashada lagu siinay sawabta markii anaga bulshada caalamka loo ama Soomaali hadii dib loo noqdo qof ajnabi iskii ma cilmi kasta ku inta ku noolana dil yiraahdo adiga xitaa maqbal iska muwaadin ahaan waa inuu marka qofkii sabab uu ku jooga sheega si loo la socdo xarakaadkiisa dhaqdhaqaaqiisa nidaamkiisa qof bulshada uu la nool yahay noqdo ama loo fahmo inuu yahay qof maaraati dalkaani si maaraati qaanuunka dastuurka uu qoray u hoggaansamo marka mal dhihi karo caqaamo toban sano la helayay ee wax caqaamo lagu heera qofka sababtu ku yimaad uu ku maaraati isha lagu siinayo hal sano noqonaysa oo caafimaad iyo tourism ardaynimada oo hal sano luqad diyaarisa iyo 4 sano la siinayo kadib medicine markaas ee 2 sano lagu diriyo ama maarak medicine ko 6 sano iyo master ko 2 sano markaas oo kale markaas lagu kalbixiya yani ma jirto nafus kana sharax su'aasha waxa weeye nafuska waxa la yiraahdaa qofka markuu dalkaan iimaanayo markuu soo galo waa meel lagu xiriir inuu yeesho يعني حقيقتك انت هاي حقيقتك الديوان قشنت هاي حقيقك هويتها تصال النفوس كمركه اديقه مركه لقا قريه وحاويه سيستمك ادريسك لوو غلنيه
adres guddi daras adres keen dadka tirada mugti ayaga waxay leeyeen qofkaani ciqaamada waxaan ku siin oo ciqaamada lagu geeyay adres habil laakiin marka adiga sharciyan dalkaan sida inaad bangiina kaar bangi ka qaadato u baahanto ee waxyaabo kale uga baahanto kale waxa keenay waxa weeye ee nufuska idantu keenayso in qofka si rasmi ah lagu diiwaan gareeyo nufuskana waa dawladda hoose way turkidana waa laga rabaa ajaanibtu laga rabaa yaani waxa weeye qofka muwaadinka dalkaan ku nool meel lagu xiriiro inay yeesho oo si joogto ah looga warqabo maxaa u dhaxay farqiga u dhaxay ii sheeg nufuska iyo adreska gudoomiye nufuska iyo adreska farqiga u dhaxay adreska waxa weeye adreska qof walba qaadan kara oo meel waa lasoo diyaarsan karaa mushkilo malaha waa wax lacag ku kooban laakiin nufuska waxa weeye waa takiin mutaakidan qofkan halkaasuu degan yahay maaragta ii sheeg haddii wax looga baato tusaale qofka dembi buu galay adreska la aadi deganaashaha looga qoro halkaas weeye haddii maanta tusaale turkida doorasha bixiyaan waa codeen soo maa nufuskiisa meesha uu ka diiwaan gashay ku codeen kara asoo ankara kawaso qaad ba u dhasho ama ankara joogo kale gobol tokod lirahda istanbuul kale kama codeen karo yacni nufuska waxa weeye qofka muwaadanka meeshuu degan yahay ayuu wuxuu markaasi ay dowladdu u gashay uu ka heli karaa sida cod bixinta sida maaragta inuu akoontiyo bangiga ka farto waa nufuska kaasa diiwaan gelinaya marka rasmiga yacni sidaas loogu talagalay waa igaga dhamaatay nufusku waa mahadsan tahay dib waxaad igu laabataa afarta fiise ugu badan ee soomaalida ku timaado saddexda fiise ugu badan caafimaadka waxbarashada iyo dalxiiska ayaa ugu badan waxa ay ku yimaadaan markaan u baahanahay inaan u taga nin haysta meesha lagu xareeya iqaamada watabay tex magaceeda ma garanayo immigrationka guji daarisa ma ahan guji daarisa ka hore waxaa jira dad iqaamooyinka xareeya maktabada iqaamooyinka xareeya maxaan u baahanay imisa warqad ayaan u baahanay inaan u geeyo maktabadahaasi si ay iqaamadii u xareeyan horta waa su-aal ardayan ka bilaabaynaa maanta dalkani qofka ardayga ah ee soomaaliga markuu dalka turkiga soo galay ama visaha uu soo qaato waxa weeye waxaa horta looga baahanya waxay tahay visaha wuxuu kusoo qaato ardaynimo ardaynimada markii lasoo siinaya waxaa lagu siiya invitation ama waraaqad ee jaamacad dirtay kow markuu dalka soo galo waxaa loo baahan yahay inuu jaamacaddii tago iskusoo diiwaangeliyo waraaqad ardaynimo kasoo qaato waraaqda ardaynimo waa shardi ugu muhiimsan ugu koowaad ah laba waxa ku xigta waxaa weeye waxyaabaha maaragtay isha insuranciga insuranciga waa mid muhiim ah oo hal sana markaas ama laba sana inta adigaa samaysan karta aad ku samaysanaysid saddex ardayoo kale waxaa looga baahan waxay tahay adreska meesha uu degan yahay oo una soo saxaa adreska markuu soo saxo waa basaboort fotocopiga iyo ciqaamada iyo yacni sawir testara waxaas soo dhamaystira bis markuu xareeyo wax walba uu kooke laakiin waxaa muhiim ah gobolkii uu dalkan kusoo galay ankar universiti hadduu kusoo galo waa inuu ankar universiti tagaa wuu iska soo diiwaan geliya ardaynimadiisa qaataa luqadiis ku diyaara hadduuna wax dhihi kara jaamacadda iska bedelay laakiin awal marku horeys waa inuu orange belgiga saxaa waraqaha looga baahan waa kuwaasa qofka ardayga haddaan u gudubno marka caafimaadka qofka muwaadanka ee bukaanka dalka markuu soo geliyo isla sidaas oo kale safaaradda turkiga waxay weydiineysaa adiga isbitaalka usocota oo aad ka haysataa in lagu daweyna dhakhtarkee dhakhtarka marka isbitaalka markii laga qaado safaaraddu waxay leedahay ku qoreysaa qofkan waxaan fiisa u siinay isbitaal hebel dhakhtar hebel inuu tago marka waxaa ugu muhiimsan waxay tahay marka qofka bukaanka dalkuu soo galo isbitaalka kusoo galo waa inuu tagaa isbitaalkaas uu kasoo qaataa rabor ah uu leeyahay qofkan waa qof dhiban xanuunsan hal sana ayaa meeshan ku daweynaynaa daweydiisa waxay soconaysaa hal sana laba sano saddex sano intay soconaysa ku qoraa raboorka waraaqdaas waa mid ugu muhiimsan ee maskaxda u ah qofka ciqaamada qaadanaya sida ardayga orange belgi ugu tahay waraaqda ardaynimada caafimaadkana waa sidaas oo kale kadib qofka wuxuu keenayaa marka waxay tahay ii sheeg xanuunkii markaasi raboorka isbitaalka siinayo adreskiisa iyo shuruudaha kale inta kale isaga mid bay ka yihiinba oo maaragta sheeksen bay ka yihiino baasaboorka iyo sawir testara insuranciga sidoo kale waxaas dhan uu soo samaysanaya dalxiiska ku xigto dalxiiska waxaa weeye inta badan dalxiiska qofka maadaama tourism uu yahay uu sabab ama makaan uusan ku xirnayn uu leeyahay aniga turkigan imid turkiga inaan ku noolaada rabaa qofka dalxiiska meeshuu rabo ciqaamo ka dalban karaa isagoo aan lagu xijeynayn meel gooniya dowladdu waxay leedahay marka qofka tourismka waa in qofka uu keenaa adres nufus sax yacni markii markaas uu dalkana uu inuu ku noolaada rabo oo uu ku dalxiisaya meeshuu saldhig ka dhiganayo waa inuu horta ciqaamada ka dalbadaa uu adreska keenaa baasaboorkiisi wixiina kuwan kalena shuruudahan isku mid bay ka yihiin sida maaragtay sheeg shuruudahan kale insuranciga waa muhiim naftirkeeda marka markuu waraqdaas geeyo adreska saxda u geeyo sidaas ciqaamada ku qaata yacni tourismka way ka fududdahay ama sida loo adkeeya ma aha sida ardaynimada caafimaadka oo meelna laguma adkeynin waqtina laguma adkeynin meesha yaraana ka qaadan karaa tourismka ciqaamada